war hamar miyaa doonaysaan reer wadaniyo hamar miyaa doonaysaan waxaan leeyahay kulmiye waxaan u sheegayaa waxaan soconayn ha ku meereysanina ducadiid dagaal toon ha dhaco mujaahid beeraadku ha dhaco waxaan idin leeyahay walaalayaal waa mahadsantihiin waxay inagu dacaayadiyaan xamar bay doonayaan waxa weeyaan goonistaaga somalilan waa lama taabtaan waa lama taabtaan waxaan idin farayaa codkiinna waxaad ku doorataan nin cagaha dhulka ku haya oo aan dagaal doonayn oo si wanaagsan idiin hoggaaminaya waxaan idin leeyahay jeegaantu qaran maaha giraan baynu nahay giraan somalilan oo dhani waa giraan giraan weeye waa mahadsantihin waa mahadsantihin